نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم فعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. سورة الطبيعة طبنات وسورة الله يقانو سورة الإسراء وقرآن كي مكاكو سودة جاي آيذهدنا وابقال يكوابية طبعا. مقدمة السورة سورة هاتي أين وحكان إلى أنه الرعيدة عجائب كلا هذا هو حكم ذا وحكو صور نغنقنا يا تنزيه الله وتحميده وحمده وشكر آلائي وحيابها إلى هاي وجه عليا وآه أمان تيسة إيهو فدا إساق حمان لقه فيا وحيان قل من إيه مهد نقيسة لقو مهد نقيو تاسو إلى هاي ونبريو كو أمانا ينعيد إساق مهد نقي وإرأيوضا يذكر إلى هاي وجه عليا التسبيح والتهليل والحمد والشكر لله تعالى. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا وحشيك إساء إلهي ونبر يسر لنا سايو إنه كان عبدا شكورا وحيت المام إساء أدونا وليد إلهي كم يضهم هذا نقي. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. آيات كسوح كورما يوح كلدا يوح قللا يوح قنبوي يوح النولا واهين إنو إله يكون مهدنا قيو تسبيح لو دينا سفهمين مد نيغ نيغ إلى هذا يمد شيخ شيخ إلى هذا حلا وح نول يوح قللا مد ولبا إله يكون مهدنا قيا. ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا سورة يكون حصمت إلهي باكو أمانا يكو تصبيح سنية. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا قبل قبل سورة ركان رماها إن الله فضاية سنكر حقوق ذا إلهي وليها وتعليها إن أكمتها إبا سورة قلبك أنك ديسيس قايبها وراء سورة وحينكو أركينا قصة الإسراء والمعراج ديلمنتي رسولك الله ديلمية صلى الله عليه وسلم وحين كوارك إنا كتاب كيل السير هير بنو إسرائيل يا وحق روح ربضنا وفري يا كتاب كي إن كوحي كار هير بنو إسرائيل وحو كاسي فري يو وحكاسي خير بضن بين وفري يا كتاب كي إنني سورة وحين كوارك دورنا التوحيد وهذا يقول نحن أحسن إيش يضل الله قبنا إنا يا التوحيد كقفك يا مجتمع على بعض أساس بو التوحيد كوي هاي لسمها قفك آداب تيس لقن كيس يكا أم ضبع أيان درها ندلاني من الهين بهاي ستا مركو تا قرآن كل صه بناء قاو سمية هد من وحو كسمين إياه وماشا وكسار إياه شيء الله يقان أوهام الوثنية الجاهلية لقن كالدين لأنت يا أوهام تيس خيالك وكس ليسين وما ظلنا نرشد خيالك كس ليسنت وحي لها يحس الدونا سببت النبي محمد له سينوى الخوارق للعادات وحيا الله إياه الله معناها قصب تتك كوانونية تدي رير بنو إسرائيل وبورتي الله طول لغاية وكالة سببت تالو سينوى دين تن اختيار كاللوغة لغاية أيا إلها يحس الدونا ينكوارك الدونا وحا سورة دا قيبة هذا تنبي لها يكو حسيا نمانكا قالت يكيت كودة شرقول كودة معناه إلا إنه قم قيه هاي أين أنا عادي هاي وحلا إنه قد ولا ينا كو كيه وحي قني إنه قال إنه كلا نحمره أعطتك هذا وحي كحرين إلهي بكحرين قرآن كعدة أهل كواه إلهي بأهل وي من كتتك إيه قرآن كين لك لا كلا نحمره وقرآن لا أنا إنه قدان تتك
oo qalbigooda uu ka madhnaado oo ay qawadaan qur-aanka sida lala doonaya, waa sidaas weeye. Waxaynu odhan karaynaa suuradda markaa dib way eegto rixladan ama safarkan barakaysnaa nebi maxamed uu galay calayhi salaatu wasalaam, arixla almuqadasa waxay ahayd tarbit bayna alamaakin almuqadasa, goobaha muqadasaadka ayaa la isku xidhayay, maka iyo qudus, baytulmuqadas iyo maka ayaa la isku xidhayay. Waa calaaqa xidhiir tilmaamaya inuu dhaxlay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama diintii islaamka isagu u taagan yahay maanta, walaalihiisii rususha ahaana soo gebagabeeyey goobihii muqadasaadka ahaa nebiga hortaagan calayhi salaatu wasalaam, macnaha isagaa hormuud maanta ka iyo ummaddiisa. sidii reer banu israa'iil berigii u horreeyey loo yidhi ka xoreeya nimankii waaweynaa, udkhulu alardu almuqadasa, oo cadowga sheeye ka xoreeya, markii iyaga iyo rusushoodu ay wada socdeenay islaamnimo ku socdeen, maantana cidda halkaa xoraynaysa muqadasaadka ilaahay uu xil saaray ku aaminayo ehelka u ah waa nebi maxamed, asxaabtiisa, ummaddiisa. haddii berigaa la lahaa yuhuud ka xoreeya kufaarta, iyagaa iminka kufaartii laga xoreynayay ah, arrintaasi waxay hordhac u tahay booqashada nebi maxamed uu halkaa booqday, ambiyada ilaahay ku tukiyey, furayaashiisiibuu la wareegay. xil wareejin bay taasi tilmaamaysaa oo ay halkaa ka muuqanayaan. aayaadka uu nebigu arkay habeenkaa waa badnaayeen, waxaynu arki doonaa iyadoo markuu aayaddan israaga ilaahay uu sheegay wuxuu raacinayaa linuriyahu min aayaatina, aayadaha iyagaana tusaynaa, aayaddan oo keliya ma ahayn. suuradda waxaad ku arki doontaa qiso reer banu israa'iil la xidhiidha ayaa qaybteeda hore ilaahay uu ku xusay oo qur-aanka halkan oo keliya lagu sheegay. labaataneeyo meelood waa lagu sheegaa qisada reer banu israa'iil qur-aanka, laakiin qisadan halkan oo qura lagu sheegay iyo daabica ama muuqaalka ay leedahay reer banu israa'iil siday u dhaqmi jireen iyo dubbayaashii ku dhacay iyo nihaayadda u dambaysa in maabka adduunyada ninkan odayga ee madaxda ka eeraan baa wuxuu dhaa kuwaa maabka waa laga waayay, maabka adduunyada waa in laga waayaa buu dhahdaa yuhuudda. marka qisada waxay tilmaami doontaa inay maabka ka bixi doonaan dubbihii ilaahay markuu ku dhacay, kii labaad uu ku dhacay, ka saddexaad in lagu waayi doono. waa nooc bushaare ah oo nasku uu tilmaamayo oo ummadda lagu bushaareynayo halkan oo qura qisadan ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. waxaad qur-aanka in fara badan ku aragtay alyahuudu fi lqur'aan, nin baa wuxuu qoray kitaab uu bixiyey alyahuudu fi lqur'aan, muuqaalka yuhuudi ay leedahay qur-aanka dhexdiisa, macnaha cid kale oo ijtimaac cilmiga ijtimaaciga taqaana ama dhaqamada ummadaha inay inooga warantay umaba baahninba, ilaahay ummadaha abuuray baa kuwan inooga waramay noocayin. qaacido tilmaamaysa nolosha ummadaha iyo fasaadku sida uu galo ayaa ku dhex sugan, kelmad baa ku dhex sugan aynu arki doonno. suuraddu tilmaamayso in axsantum axsantum lianfusikum, waa xidhiirka u dhexeeya fasaadka ummadaha iyo ummadda talow jiritaankeedu cayn ku noqon. markaynu intaa ka soo gudubno, yaquulu llaahu tacaala fi kitaabi, suuraddan bilowgeeda ilaahay waxa uu yihi bismi illaahi araxmaani araxiim, subxaana waxa xumaan ka hufan alladii ilaahii asraa guura geliyey bicabdihi addoonkiisii nebi maxamed, leylan habeen buu ilaahay guura geliyey, min almasjidi alxaraam, masjidu lxaraam buu ka guura geliyeyoo loo yaqaano maka ku yaalla, ila almasjidi alaqsaa, masjidkii fogaa oo baytulmuqadase shaam ku yaalluu geeyey, alladii masjidkaasoo baaraknaa xawla, hareerihiisaanu barakayno barwaaqo badan dhignay. sababta loo guura geliya waxa weye linuriyahu min aayaatina, si aayadaha iyaga iyo cajaa'ibka iyaga nebi maxamed aan u tusino. innahu ilaahay huwa isagu assamiicu albashiir, kii wax walba maqlaya weeye, wax walba arkaya ee aan waxba ka qarsoomayn. erayga subxaana waa kuwa culamaa unaxwa yidhaahda waa ismul master, macnaheedu waxa weeyaan masterka xuruufta, masterka xuruuftiisa kelmadda qaar ka tagta isla wasnigii uu ka timaada ayaa lagu tilmaamaa isdul master. sabaxa masterkeeda qiyaaska wuxuu ahaan lahaa tasbiix, laakiin maadaama taadii laga tago subxaan wuxuu noqday ismaster baa loo yaqaanaa. macnuhuna waxa weeyaan ilaahay baa xumaan ka hufan, waxaanu qalmin aan lagu tilmaami karin, ciddii ku sheegtayna ay tahay mid aan laga dhagaysanayn. subxaan mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa
ereyada la yaabka iyo tacajubka. Min siyaqi tacajub baa loo isticmaalaa, macnaha ereyo loo adeegsado uu ereygani ka mid yahay iyadoo ammaan Ilaahay uu muujinayo. Haddana waqtiyada qaarkood oo la yaab, nabigu calayhi salaatu wasalaam nin asxaabi ah ayaa mar waxa uu ku lahaa, subxaana allah, ina almu'mina laa yanjus, ilaahay baa xumaan ka hufane, qofka muminkii dee miyuu nijaasoobaa? Ma nijaasoobe, waa aahire. Marka waa erey tacajub. Marka subxaana allah, ilaahay haddii uu tacajubka isticmaalana waa tacajub isaga u qalmo aan la mid ahaynka basharka. Hadday dadka qaarkood ka soo hor jeesteen tan oo kale oo yidhaahdeen sidee loo guurageliyay ilaa Qudus ama sidee caalamka koreba loo geeyey, waxay taasi ka soo hor jeesatay awooddii Ilaahay, ayay dafireen. Markaasaa Ilaahayna uu leeyahay, subxaana allah, sidee loola yaabaaba ilaaha awooddan lihi, isaga ayaa xaqula inuu tan oo kale fuliyo, kumanay adkaana u fuliyo. Asraa bicabdihi laylan, israagu waa guuragalka habeenkii, habeenkii oo la guuragalaa la yidhaha israa. Lafdulcabdi baa halkan Ilaahay u isticmaalay, iyadoo qur-aanka aynu ku hayno magacyada rasuulullaahi muxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ka mid yahay muxamed wa axmed, magacyadaas inay ka mid yihin iyadoonu ku hayno. Haddana halkan qur-aanku cabdi buu isticmaalay, halkan iyo meelo kaleba. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiraa وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. لفظ العبد ما يلا هذه ترى أمانة النبي لا أمانة يو إريق عبد با يمهد عبد وحالك إنه كفى إذي سنة إن الدرجة أو أدون قارو وحا أغو سرعيس إنه إلهي أدون لبو نوضة. لذلك با رسولك صلى الله عليه وسلم مرأو أركي أصحابتي سقار كود أو سي أغو سو تاك تاكن معناه سي ugu yara kakan weynayntiisa ayaa wuxuu ka baqay xaqaanu lahayn oo Ilaahay uu leeyahay inay siiyaan. Maray qaarkood yidhaahdeen aan ku sujuudno, tee boqoradaba waa loo sujuudaa, adigaa boqor walba ka mudan, miyaan lagu sujuudayn? Maanu dee ku sujuudno. Ilaan jibadu hadday sii badato xadday tallaabi karta, lama baahna inay jibadu xadda tallaawdo iyo qiirada qofku hayaa, waa in halkeeda ku egaato. markaa nabigu wuxuu lahaa, innama ana cabdullaahi wa rasuuluhu, war addoonkii ilaahay baana, war rasuulkii ilaahay baana, mana jecli darajada in lay dhaafiyo. Marka naxnu cibaadullaah, cibaaduraxmaan, awliyada ilaahay, waxa ay ku faanayaan darajada u sarraysay gaadheenna ay tahay inay yihiin addoomo ilaahay oo dhaba. Taasina waa mid aynu xusuusanayno weeye, maqaam iyo goob qiimo badan baa halkan ilaahay uu ku ammaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeen waa habeen kooban, habeen waa la yaqaanaa tirada saacadooda uu yahay. Habeen buu halkaa ka kaxeeyo, halkaa geeyey, waa meeshii bishana loo sii socon jiray, bilna laga soo noqon jiray. Marka waxaa lagu tusinayaa laylan, tankiirkaas wuxuu tusinayaa bal hadda masaafada iyo waqtiga isu eeg. Almasjidu lxaraam waa la yaqaanaa, masjidu laqsana waa la yaqaanaa, dadku safar bay ku kala tegi jireen. Cajaa'ibka iyo aayadnimada arintan iyo awoodda ilaahay waxaa ka mid a labadaa meelood buu habeen sii wadu soo waday. go-aan baagii meeshaas waxay qaadatay habeen keliya. Waxa haddaba u sifeeyey ilaahay masjidul aqsaa, oo aqsaa horta waa kii fogaa dheeraa, waxaa aqsaa loogu tilmaamay masjid kale oo xaggaa ka shisheeya ayaan jirin waqtigaas, masjidka u shisheeyay ahaa. Hareerihiisoo ilaahay u barakeeyey waa meel wabiyo badan, waa meel barwaaqo ah, waa meel midhuhu aada ugu baxaan, midho badanoo dhulka kale aan lagu haynin baa lagu hayaa. Waa meel dayaanaadkii iyo diimihii hore ambiyadu ay hor kacayeen islaamnimada, diintii hore ambiyada markasiiyo maqar u ahaado xaruntooda ahayd. Sidaasiibaa markaa barakadu mid diineed iyo mid dunyaba way noqonaysa. Waa taa gaaladu ay intay u fikireen yuhuudda soo ururiyeene, la soo waday la waday la waday loo fikiray, la yidhi halkaa aan dejino, halkaasaa ayaa dhulkii barakaysnaay, halkaasaa xuduntii caalamka, halkaasaa laga riixi karaya dadka muslimiinta, sunta aan halkaa dhigno. Aayadaha iyagaanu tusinayna waa aayad ilaahay oo cajaa'ib leh. Marka qisadan marar fara badan baa maqasheen, al-israa'u wal-mi'raaj, israa'guna waa guuragalka ilaa Qudus, mi'raajkuna waa Qudus ilaa caalamka kore. In badan baa dhagaysateen, masala tawxiidkana ku sheegan weeye. inagoo aan ku xeel dheeraanay inahaynu ka ishaari karnaa waxa weeye, ugu horeynba
rasuulka sallallahu calayhi wasalam wakhtiyadan loo sameeyey israagiya micraajka waxay ahayd intuu maka joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wakhti dhibaatada cadowga iyo cadaadiskiisuu nebi maxamed ku batay calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Ilaahay baa casuumay markaa. Tusaale basiida haddaynu soo qaadanno, iyadoo ta ilaahay aanu la mid ahayn, dowladu had iyo jeer marka arrin muhiimi uu yimaado safaaradooda ama safiirka loo yeedhaa si abwaasha loogu giijiyo, dardar loo geliyo camalkiisa, waxyaabaha qaarkood loogu saxo, marka ilaahay safiirkiisii halkan caalamka joogo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam markii aad loo dhibay, markii waxyaalo badan ay kaga timi xagga cadowga, ilaahay baa kaxeeyo casuumay. casuumadda qaaligaabaa loo fidiyey. caalamulculow, caalamka sare ayaa ilaahay u geeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. inta nusuu axaadiista faraad badan ee mowduucan ku soo arooray way tawaatureen. ilaa dhowr iyo labaatan saxaabi ayaa warinayay qisadan al-Isra wal-Mi'raaj. waxaa laga dhaqdhaqayay dhibaatadii cadow ku sameeyey. dabeedna laba kaclaynta iyo tallaabada uu qaaday waxay noqotay mid intii hore aad uga badan, dee hijradiina waabay ku sii xigtay. waqtigiisa waxaa lagu tilmaamaa sannad ka hor inuu ahaa hijrada, 12 sano markuu rasuul ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. waxaa laga guurogeliyey inantii ay ilmaadeerka ahaayeen ee la odhan jiray Ummu Hani, ee Sayid Cali walaalaha ay ahaayeen, gurigeeda ayaa laga guurogeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. haddana halkan min almasjid alxaraam ayaa ilaahay wuxuu almasjid alxaraam buu tilmaamay, laakiin gurigu masjid alxaraamka waa ku dhowaa. culimmadu markaa waxay leeyihiin xaramka iyo maki isku waxun bay yihiin. meelo badan baa qur-aanku isaga oo u jeeda kacbada ayuu haddana tilmaamaa maka, ama iyadoo maka loo jeedaa la tilmaamaa kacbada. dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam, waa qofka aan reerkiisu deganayn masjidka. dabcan dee masjidka lama degaa, meelaha kalea la degaa. hadiyan baaliqa alkacba, hadyigu had iyo jeer la gowracaya la qalaya kacbada ma gaadho, laakiin mina iyo maku gaadhaa. halkanna iyada oo maka laga guurogeliyay nebiga ayaynu ku arkaynaa in masjidkii ilaahay uu tilmaamay maka iyo masjidkii ama xaramkii iyo masjidkiiba isku mid ah. arrintaasi waxay natiijaynaysaa markaa oo ka dhalanaya bay leeyihin culimmadu, wuxuu xaramku leeyahay inay makina leedahay, oo ay ka mid tahay haddii la tilmaamay masjidka weyn ee kacbadu ay ku taalo salaadaha lagu tukadaa inay u dhigmaan, salaada lagu tukadaa 100 kun oo salaadood inay u dhiganto, taa waxaa la mid a masaajidada maka salaada lagu tukado ayay leeyihin. waayo dee way isku lifaaqayin, oo nusuus fara badan baa waxa wada socda, iyadoo maka la sheegaya masjidkii la sheegaya, iyadoo masjidkii la sheegaya maka la sheegaya, dabeedna si uun bay isugu mid yihiin. marka inagoo taa ka faa'iidaysanayna, wuxuu masjidku yahay bay makina tahay, fadliga laga helaya masjidkee 100 kuna salaadoodaba kuwa laga helayaa maka ku yaalana, waa masala fiqhiyaho culimmadu ay ka faa'iidaystaan qofka had iyo jeer halkaa jooga. markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam malaa'ig baa ilaahay u soo diray. malaa'igtaasi si cajaa'ib leh ula dhaqmeen, waa la isweydiiyey, waxa la yihi ninkaynu doonaynaa waa kee? waa khayruhum wa awsatuhum, waa ka halka dhexe ku jira ugu khayr badan baa ninkaa la soo qabto. dhab baa la soo siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. obreeshan ka duwan obreeshanada kale, ama qaliin ka duwan qaliimada kale lagu sameeyey, dhac baa laga siiyey dhexda. dabeetana waxaa la ataago malaa'igtu ay ataagtay bulidii yarayde meeshii godkii uu geli jiray shaydaanku. markanu shaydaanku hunqaacada inagu hayo ee uu laabteenna sidaa u xulayo, lawaatan aynu ka fadhii ilaa aanaynu ka tukan kari laanahay, inta yaraynu 4 ragcadood ku jirno inala dhex xulayaa. markaasuu dabeetana udkurkada waxaa xusuusa, waxaa xusuusuu leeyay ololahaasuu inagu hayaa. marka halkaa uu soo fadhiisto ayaa nebiga laga soo saaray, biyaha samsamkaa lagu maydhay, xigmadiiyo waxaa laga buuxiyey khayr, dabeedna buraaqiibaa la saaray, daabadii faraskiiyo dameerka u dhexaysay, qudus buu ku tukado ambiyada ku tukiyey, dabeetana saaruuqa rabbaaniga ah ayuu xagga kore u fuulay. ilaahay baa gaadhsiiyey markaa meel uu isagu doonayo lagu casuumay nebiga calayhi salaatu wasalaam caalamka kore ah. xadiidka saxiixa waxa uu tilmaamayaa ambiyadii walaalihii, walaalaha u ahaa iyo waalidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu kolba samooyinka qayb ku sii marayay, malaa'igta gaarka meesha ka ahe ay u furayeen, marxabaysiinayeen, ay soo dhoweynayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ambiyada halkaa jooga. kolkuu halkaa tegay nebigu waxyaabo badan baa la tusiyey,
oo ay ka mid ahaayeen webiyo maanta caalamkan maraya oo Niil iyo Furaat ay ka mid yihiin inay ka soo butaacayaan xagga kore waa arrin weli aan horumarka ay sheegtaan bani aadamku aan u gaarin. Halkana way ku yaalaan, halkana way ka soo butaacayaan iyadoo buurahana lagu sheego inay ka soo butaacaan. Waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam wax fara badan buu arkoy imika aynaan ka gaadhsiinayn, laakiin waxaa ka mid ahaa waxyaabaha halkaa kala kulmay salaadan imika aynu tukanay una fadhino. Qofka muuminka ah habeen iyo maalinba Ilaahay uu ku adoonsaday inuu la yimaado ayaa lagu soo waajibiyey, iyadoo taa halkaa ay ka muuqanayso cibaadada salaada la yidhaahdo. Cibaadooyinka kale waxyaabaha ay kaga duwan tahay inay ka mid tahay caalamka kore ayaa lagu soo waajibiyey, cibaadooyin kalena cidaamin kalena caalamkan hoose iyadoo nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam. Nabiyu raxma waa nabigii naxariista. Shantan aynu la ildarannahay markeedii hore fii cashara toban baa lagu dhuftay oo waxay ahayd khamsiin celcelin dabadeed. Ilaahay u diray rasuulkaa nabi Muuse la yidhaah, celcelintaa kadib bay shantan kusoo gabagabootay, ajrigooduna uu konton la mid yahay. Rasuulku sallallahu calayhi wasalam kolkii uu maka kusoo noqdayna dadkii uu u sheegay arintan kuwa xataa rumeeyeybaa islaamkii ka nooday. Waayo gaalku adiyo jeer fursad yar buu eegtaayo dadka cawajka ugu dhigu ku qalloociyo, war meeshii aynu ku tegi jirnay bilna kaga soo noqon jirnay la odhan jiray Baytulmuqadas, halkii buu saaxiibkiin tilmaamay inuu yaro guuro galay uu sii booday uu soo booday un xalayto. Arrintaa bal ka warrama, dabeetana dad iimaankoodu weli aanu ku degin oo aanu ku qaboobin ayaa ka noqdayba. Islaamnimadii gaaladana waxay ka dhigtaa waxay nabiga ku duraan calayhi salaatu wasalaam, laakiin ninkii u horreeya u sheegay Abuubakar Sidiiq buu noqdayo. Abuubakar kolkii uu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa uu iska daa xagga hoose iyo Quduso caalamka kore ayaan ka rumaysanayaa inuu tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinta loo bixiyey bay ahayd Abuubakar As-Sidiiq, ninkii runlaha ee runta badnaa rumaynta badnaa. Qisada marka intaa laga sii gudbo, culimada Islaamku waxa ay isweydiiyaan nabiga ma waxa la guura geliyey ama caalamka kore la geeyey ma wuxuu ahaa jirkiisa iyo ruuxdiisa, mise waxa uu ahaa ruuxdo keliya, mise jirki iyo ruuxdu waxay gaadheen Baytulmuqadas? Inta ka sii sarraysana ruuxdun baa la kaxeeyey. Ahlu sunna waljamaaca siday qabaan caqiidada saxda ay tahay nusuustana waafaqsani waxa weeye jirkiisa iyo ruuxda labadaba, inuu xagga shishana gaadhay xagga sokana gaadhay isagoo wada jira. Waxyaaba badan baa taa daliil u ahoo. Dee marka hore cabdi baa Ilaahay u tilmaamay, wuxuu guuro geliyay inuu cabdi addoonkiisa ahaa. Adduun ruuxdoo keliya addoon lama yidhaaho, jasadkoo keliyana addoon lama yidhaaho, labadoo iswata addoon la yidhaaho. Mida kale bureeq baa la saaray, bureeqa maxaa fuulay? Haddii aanu qof nooloo sidiisii aanu ahayn, bureeqa maxaa fuulay? Cumuuman taasi masalada iyadana jawaabteeda caynkaas ayaa loo badan yahay. In shaadahun baa masalada ku khilaaftay culimada. Waaye rixlada haddii aynu taariikhdeeda kooban sheegnay, waxyaabaha laga faa'iidayna soo aragnay, xikmadda ku jirtana waa sheegnay oo waxay ahayd si Ilaahay dhibka uga dhaqdhaqo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummaduna dheef weyn uga hesho. Axaadiis badan baa waxay xusaysaa cajaa'ibtu nabigu habeenkaa soo arkay, ummad cadaaban iyo ummad la jannaynayo iyo ambiyadii walaalihii iyo nabi Ibraahim iyo muuqaalada cajiibka ah ee uu caalamka kore ku soo arkay. Dee xadiidul Isra wal Mi'raaj baad ka akhri karaysa. intaasaynu kaga gudbi lahayn innahu huwa as-samiicul basiir, sida raajixa waa in damiirku ilaahay uu noqonayo innahu ilaahay huwa isagu as-samiic al-basiir. Culimada qaarkood baa waxay leeyihin maadaam la yidhi linuriyahu nabiga waxaanu aragsiinaynaa, aanu doonaynaa inaanu aragsiino aayaad cajiiba ayaanu doonaynaa inaanu soo aragsiino, innahu nabigu huwa isagu as-samiicul basiir, kii waxna maqlayay weeye waxna arkayay. Wuxuu doonayay Ilaahay inuu maqlo, nabigu samiic buu ku ahaa, basiirna wuu ku ahaa. Maa zaaqa al-basharu wamaa taqaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi al-kubraa. Maa zaaqa al-basharu wamaa taqaa, aragga nabigu manu leexleexanin, manu xadgudbina, halkii Ilaahay uu doonayay buu eegay oo daalacanay labadaba. Laakiin tafsiirka hore raajixa waaye qisadaasi saas ahayd, xikmadeeda iyo fawaa'idkeeduna kuwaasaa ka mid ah. وآتينا موسى الكتاب أبو الهيل
nabigii nabi muuse la odhan jiray waxaanu siinay kitaabkii baanu siinay tawraad wa jacalnaahu kitaabka waxaanu ka dhignay hudan hanuun baanu uga dhignay libani israa'iil reer banu israa'iil allaa tattakhiduu ilaahay kitaabka waxa uu ku faray oo uu iyaga ugu sheegay allaa tattakhiduu ha samaysanina min duunii aniga inta iga sokaysa buu ilaahay yihi wakiilan cid la caabudo ama la tala saarto duriyata man xamalnaa yaa duriyata man cid ubadkoodow xamalnaa maca nuux aan nuux raacinay doonida isagoo nuux la socda innahu nebi nuux kaana wuxuu ahaaday cabdan shakuuraa addoon ilaahay u mahadnaqaya waqadaynaa ilaa bani israa'iil reer banu israa'iil waxaan ugu waxyoonay fil kitaabi tawraad la tufsidunna fi lard dhulka way idin kharibi doontaan baa loo sii sheegay marratayn laba jeer wala tacalunna way idin isku weynayn doontaan oo way idin ku kibri dhulkii ilaahay culuwan kabiiran isweynayn weyn fa idaa jaa'a markuu yimaado wacdu uulaahumaa labada jeer ta hore kolka ay timaado ee aa kibirtaan reer banu israa'iilow bacathnaa calaykum waxaanu idinku soo diri doonaa cibaadan lana addoommo aanu leenoonu abuurnay ulii ba'sin shadiid oo balaayo daran leh gacan adag idin saari fa jaasuu waxa ay baarbaareen oy dhex midhiiqiyeen ay dhex mureen khilaala diyaar guryaha dhexdoodii ayay saa u dhex mushaaxeen ay u jeedheen wa kaana wacdan mafcuulan ballan waxay noqotay la sameeyo ilaahay falayba sidii wax la falay unbaaba ahayd rasuulka sala allahu calayhi wasalam markastoo inta faraha badan ilaahay u xuso isaga iyo ummaddiisa waxyaabaha ilaahay uu siiyey wuxuu ugu nicmeeyey nebi muuse iyo kitaabkiisa iyo reer banu israa'iilna waa inta badan lagu xigsiiyaa waa isbarbardhig ummaddaa iyo ummaddan baa la isbarbardhigaya waa baraarujin ummaddan ilaahay uu leeyahay bal hadda kuwii idinku dhowaadad idinla jooga madiine idinku weheliya xaalkoodu sidaasu ahaaye bal hadda ka feejignaada oo wixii sharee sideedaba la sheegaa macnaheedu maaha in taariikh ahaan iyo war ahaan un loo qaatee waa wax nolosha lagu saxayo nolosha ayaa lagu saxayaa wixii ummadi ku fashilantay ummadda ilaahay uu la hadlaya waa inay ka baydhaan nebi muuse kitaab baa ilaahay uu siiyey oo markaasuu ka dhigay hanuun buu uga dhigay reer banu israa'iil waxyaabaha lagu faray bay ka mid ahayd cid aan aniga ahayn wakiila ka dhiganina wakiil macnaha allah ha tala saaranina cid aan ilaahay ahayn ila cidda tala saarataa waa cidda aada ugu mudan agtaada uguna miisaan badan dhuriyata man xamalnaa maca nuuxin waxay sheegaysaa ilaahay oo xusuusinaya goorma bani aadamka badbaadada uu mariyey iyo inuu isagu yahay bani aadam khatar galay ka ugu badbaadin badan ilaahay ayaa la xusuusinaya yaa dhuriyata man dad ubadkoodow reer banu israa'iil haddaad tihiin waxa caruur iyo ubad u tihiin oo ka farcan tihiin man xamalnaa maca nuux dadkii aanu nebi nuux doonnida la saarnay ee kula badbaaday halkaa marka waa mulaade xarfunidii ka go-an yahay ummaddii nebi nuux la socotay ee kaf ayaa ka farcantay halkaa waalidkiin baa lagu nabadgeliyey iminkana ilaahay unbaa idin nabadgelin karaa isagaa wakiil ka dhigta waxaan waxba ahayn wakiila ka dhiganay oo bad iyo beri midna idinku badbaadin karayn innahu kaana cabdan shakuuran ammaan bay u tahay nebigaa la yidhaahdo nebi nuux alcabdu shakuur waa arrinta ay ku dooranayaan ummadaha aakhire isugu yimi nebi nuux calayhi salaam rasuulku sala allahu calayhi wasalam nebi nuux qisadaa markuu ka warramaya wuxuu leeyahay maalinta qiyaama marka wax waliba isku dhalaalaan ee arrinku adkaado ee qoraxda lasoo dhoweeyey ee caladii ilaahay badato ayaa ummadu ay odhanaya war inaa kaxeeya meesha war xaggii rususha aanu kacna war nuux inoo geeya nuux bay u tegayaana waxay leeyihiin nuuxow ilaahay waa cadhooday maanta eh cadho aanu weligii cadhoonine ilaahay nooga ergee faraj ha noo furee waqad samaaka cabdan shakuuran anta awalu rusul rususha adaa u horeeya waqad samaaka cabdan shakuuran addoon mahadnaqana ilaahay wuu kugu magacaabado qur-aanka dhexdiisii baynu dee ku haynaa inuu ilaahay tilmaantaa siiyey waa awsaafta iyo tilmaamaha qaaliga ahe qofka laga helo kol hadduu ilaahay qofka ugu mahadnaqayo nicmadiisa nicmada bani aadamkana dafiri maayo kufri iyo gaalnimana waa ka dheeri reer banu israa'iil waxyaabaha ilaahay uu kitaabka ugu xusay waxay ahaayeen wax haddii ay qaataan ay ku nabadgeli lahaayeen oo asalkeedaba haddii arin mustaqbalka ah oo khatara lagu sheego oo xaqiiqo uu yahay arintaas oo aada qaadato dee badbaadaad heshay
ilaa ummadaha dhaqaalo badan iyo wardoon badan iyo saadaal badan iyo diraasad badan waxay kaga baxdaa war sidee maslaxadeenna mustaqbalku u nabadgelaysa ummadaha caalamka war maslaxadeenna mustaqbalku talow sideen u nabadgelayna teenna arsaaqadeed iyo teenna awoodood iyo teenna military dowladaha waxaasay ku dawaqaan ilaahay wuxuu kutubtiisa ugu sheegay ummadaha mustaqbalkooda siday maslaxadooda adduunya iyo tooda aakhiraba u nabadgelayso reer banu israiil haddaba waxaa loo sheegay tallaabooyinka ay qaadayaan tay ku jabayaan iyo siday uga nabadgeli lahaayeen kaasaa ilahay wuxuu ui waqadayna qadaynaa waxa weeyaan halkan waa waxyi macnayaal dhowra yaala ta halkan waa waxyi weye وقضينا إليه الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين هذا آيات ذاك لبي لها يقول وحنو حيوني هلاقي كوا وحيد فسهادين دون تعلولك اللباتشير ولا تعلون علوا كبيرا ساسا إلها أوسي شاقر وقصدا هل كان يكو شاقنت غير بن إسرائيل بي لها يقولولك إلهي لباتشير بيد فسهادين دون تعلولك لباتشير مركي تهور التماضه فإذا جاء وعد لهما كلك هره كلك أي تماده فسهاد انت فسهاد إنسان للك إلهي أنه وحان إذن كو جواب يا با إله هولي أدوما أود بضن إنان إذن كو صلده تبادنا قوضة أي إذن كساران كريها أي قلان تدي الدنيا با أي عقت مريا وحي أي ستين عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا جاسوا معنى ذو حويا ويفس عافوا ودخلوا وأفسدوا خلال الديان كريها دحذو دي بيساو مرين وايفس هذه وحا اسكا معروفة هذه جير أولها أن إيمان هقامنين مركا أي ميل صوم مران ولي قد بها إله دي وحبان حرينين وحبان هقاتينين نبت قلي أنو أبورينا يقول الشيخان أي أوليه أن بدنا إليهين أو وحبضنا أي كانترولي كران أو نظام بدنا إليهين أولدان إيمان هقامنين أستانتي ذو حوي فجاسوا خلال الديار إن الدل هي تطبع هي أقل هي أقب والبع عكت مريان وصورة النمل أي أيضنا قصة صوك الأي كسوك نيد ومالتين قبل الأولين شري ملكة الصلاة مركي علك يدي برلمان كيدا لها ليس وران هوشا اسكب بسطين وانكهر تقن بيت لسليمان كاسو صعدة إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون أرعيد ما ميل سوق على وحنب خرابي يعني أن أرهن كان كهر تقنبه إلها دين تعلمي شيء الله ينقوي مني وددك هذه يتشار عيدا ما شيء سوق حيستا وحاني قرن إن سيد بير بالوك يعني كلا لكن سيد بير لا ما صاره أرهن معروفة وهي مرها تو وما داش الشيء إفساد وضان إيمان هو قامين المالي ما دان سيد بير وهو من كلا لكن وحن معروفة إن أنا سيد بير بحن أي معروف يقوم بالمكويمي waxay qaadataa 10 sanado marka fajaasu khilaala diyaar ilaahay uu sii sheegay wuxuu marka kibirtaan waxaan idin ku darabay madaxa la idin kaga dhufan qaar amalkiini oo soconaya oo cadaw oo madaxa idin ku dhufan taas waa mid weeye aan si dhamaystirno thumma radadna lakumul karra awooda ayaanu idin soo celin doonaa calayhim dushooda awoodii baanu idinka idin soo celin markaas ay iyaga ka adkaan وأمددناكم وحن إذن كعاون أو إذن كحوشين دونا بأموال حولة وبنين ويلا وجعلناكم وحن إذن كرق دونا مستقبل كرير بنو إسرائيل وأكثر كوفر بضا نفيرا حق فرح حوقي حولة إن أحسنتم هديئة وناك سميسان أحسنتم لأنفسكم نفتي نبا وناك سميسان أو قادة وإن أسأتم هتاحم فشان هير بنو إسرائيل فلها أي فعليها نفتي نبو سارين حماس إلهي وحبا ميدان يالي فإذا جاء وعد الآخرة بلانتا مرك اللبات كل كيتماد إمر اللبات هدنا نقول كيف سهادسان بعثنا عليكم عبادا هدنا لنا الضماء نقول لنا هنا هدنا إذ كسر لدي دورنا قوضا إذن كسار مر اللبات سببتنا ليسوء وجوهكم سوى تشيقنا يحميا أمرو قيدين كل عدو تشيق وقموقتهم وليدخلوا المسجد يسي مسجد كي قدس يقلان بيت المقدس كما دخلوه سيدا يقلان أول مرة كل كي هربا وليتبروا يسي أيو هلاغان يتبروا سيا عكتا ومريان ما علو وحلا وحي أي كسر ريان ما علو وحي أي كقو ليستان سيا أي أبابيان تطبيرا هلاغت عسى ربكم أن يرحمكم هذا إلهي نوح وكراين ويدين حريستيه وقال
وإن عدتم هدا صون نقطان مرسى تحاد رير بن إسرائيل عدنا وان صون نقن وجعلنا جهنم النار تجهنم الله إلا وحا نوغلق دونا للكافرين قال هذا حصيرا عو أي قوغل ذا قوغل با نوغلق هل كان سيدي كودن باين صدح لا حال بود با إلهي وحصو مركو رأي لك فسادين مر لباد بي فسادين مرسى تحادنا إلهي وحو يبا هاتي فسادين نو هل كي مرين دونا إيغانا ما حسين نسكو kolka hore ay kibreen cida lagu saleeday marka labaad cida lagu saleeday mar saxtaxaadka cida lagu saleedi doono cida lagu saleeday haday muhiim tahay aan sheegideedu naskan ka tageen cayimi lahaa laakiin arinta muhiimka ah waxa weeye nimanka yahuuda in uu quraanku soo bandhigo xaqiiqadooda xaqiiqatu yahuud fil quraan inay yihiin ummad aad u khatar badan oo maharaana aan hareynin ummadan hareynin sida baasha jaraafiimta marka la buufiyo ama la daweeyo haddana meel kale uga sii dana kacdo ama ay had iyo jeer marka in la buufiyo meel kale uga sii qarxo noocaasoo kale muuqaalkoodu yahay nimanka yahuudda waa ummadda oo ugu warbixin badan yahay ee ugu digniin badan yahay qur-aanka kariimka haddii aad akhrida suuradaha dhaadheer ee xagga hore aynu kusoo marnay culimada qaarkood waxay tilmaamaan sida shuraaxda ku arkaysa tafaasiirta maraajicda tafsiirka markii u horeeyay waxaa lagu saleeyay ninkii la oran jiray Jaaluut oo de suuratul baqara aakhirkeeda ayaynu ku soo marnay nin Jaaluut la yiraahdo oo ciidamo xoog waaweyn wato oo Qudus ka qabsaday oo de ka soo fogaayay dhulkii ay deganaayeen oo dhan dadna ay lahaayeen nin baqara bisada waad ka akhri karaysaa suuradda aakhirkeeda nabigii iyaga waqtiga la joogo Shamuil la oran jiray bay ilaahay nin baqara ama hoggaamiye abaanduul dagaala ilaahay noo weydii Taaluut waa tii loo garay ilaahay ninkaasa idinku hoggaaminayay wixii mulan ka dhacay isagana waad garanaysaa iyo fulaynimadoodii intay meereysteen akhiran wa qatala Daawud Jaaluut qisada waxaad ka arkaysaa nabi Daawud oo culka reer Banu Israa'iil la socday inuu dilay ninkii Jaaluut oo dabeytana sidaa meeshii lagu xoreeyay marka labaadna nin buqtu Nasr la yiraahdo ayaa isaguna gowda nimanka ka saaray kala firdhiyeyna oo caalamka midba meel ka tuuray sidaasa iyaduna xaalad labaad baheedo ay soo mareen oo intii ay kibreen haddana darbad labaad oo ku dhacday bay ahayd rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisa khalqiga ilaahay uu ku saliday xaqa ku dilayay bay ka mid ahaayeen iyaguna oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waakii madiine ka dareeriyay reer banu qurayda reer banu nadiir reer banu qaynuqaac saddex qayboodba uu ka yariyey masaafad fog oo xagga shishaabay tageen wuxuu ku fikirayay jasiirat alcarabna inuu ka saaro rasuulka sala allahu calayhi wasalaam laakiin asxaabtii ka dambeeyey cumar ibnu khataab oo ka mid ahaa ayaa ka dareeriyay halkaa oo timidhba meel laga tuuray qarnigan aynu soo dhaafnay laftiisa dee ku daalimahoo kaloo hitler loodhan jiraa ilaahay iyagana ku saliday وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا ظالمين تيلا الله وسكو سلديا اللهم سلط الظالم بالظالم واخرجنا من بين مسالمين بين كدعى سنين الله ظالم كظالم كسلدو دخدود نغا سار انغو نبد غلى سيد قطب با وху كورمي او درس iyo توقعات بو مستقبلka ka sameeynaayo markaasa wuxuuri imika dadka muslimiinta ah waxay u rixiyaan buu waa dhowr iyo toddobaatan ki walaa waxay u rixinayaan ama u sacabatumayaan ama jeclaysanayaan nimanka raasamaaliyiinta la yidhaahdo ee galbeedka ee Yurub iyo qarbiga iyo wixii u jiibinaya kuwaasay ayay imikaan jecel yihiin oo ay leeyihiin wallahi waa niman dimuqraadiyad iyo xornimo lahoo islaamka dhaqdhaqaaqa u ogolo waxaasay sheegayaan buu shuuciyadana way ku dhilayaan oo aad bay uga soo horjeeda waxay garan doonaan buu dadka muslimiintu maalinta shuuciyadu ay baaba'do ee nimanka raasamaaliyiinta la yidhaahdo ay cadla ka helaan muslimka shuuciyada ilaahay uu ku dhufanayo nimankan kale labada quwadood ee sharkee tartamaya ee muslimku ka yara dhex faa'iideysanaya marka midi meesha ka baxdo oo xaadiyatul qutbiyya ee awoodu meel qura ay isugu urto markaas ay garan doonaan buu taa amaanta aynu arkayno ee meel walba wax ka dayaameen way inkastoo loo oran karo malaha dhibaatadii waqtiga loo geystay dagaalada xagga galbeedka ka dhacay way ku dardaraan waxay yiraahdeen yahuudi bariga Hitler uu laayay bay yiraahdeen saddex tan bay timahoodu gaarayaan bay yiraahdeen saddex tan ayay timahoodu gaarayaan yaa ururiyay halkee lagu miisaamay macnaa waa lacag doon waa wixii kapitaankii noo sameeyay magdhawgii baa lagu baadi doonaa waa la korkordhiyaa
waxaynu markaas aaminsannahay, rumaysannahay, ku bushaaraysanaynaa taa ilaahay wuxuu waa in cudtum cudna. Labadaa darbadooda idinku dhaceena mar saddexaad haddaa soo noqotaan, annaga waan soo noqon buu lahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu sii sharxaya, wuxuu yihi muslimkii yahuuddaa dagaalamayo, markaasaa hirifaa loo qaadaya, gawda laga saaraya nimanka yahuudda, cidhibtood ku haysa, meel walba waa laga daaya, waa wax kala daayo dhirta iyo jaamidaadka, shay kasta oo ay hoos galaan baa sheegi doonaan. Waar xagga dambe mid yahuudi ah iga jiree, bal kaalay soo saaro, soo qabo khaaraji ama kaw kaga sii. Geedka qarqadka la yidhaahdo mooyaane, geedka qarqadka la yidhaahda talo waa kee, geedkaasaan isagu sheegaynino yahuudda la haya ama la jira. Waay dadka qaar baa yidhi war malawaaba garan waagan ay hay-aduhu keeneen, meel walba ka baxaya balaay ku dhacday. Wax intifaacuhu leeyahayna aanu jirina wada qodaxlaa, siduu u baxayana xeeb iyo bad iyo meel walba ka baxaya, beri iyo meel walba. Adigu taasina waa mid jira weeye, waa waqti ay iman doonto waa in cudtum cudna. Waxaynu odhan karnaa waa in cudtumtii bay marayaan, way soo noqdeen maanta. Halgankii iyo is-abaabulkii ay galeen wuxuu keenay quwadaha waaweyn inay dabada ka galaan, dabeetana ay dusha u ritaan oo ay xambaartaanba. Waxaa la odhan karaa arintaa hadiyad looma siinin, halgan bay ku keenaan iyaga laftigooda. Oo ummadaha had iyo jeer horumarka waa fashin Ilaahay haatee, laakiin haddana halgan baa ayaa maaragtay lagu keenaa, ee wax la isu hadiyeeyo horumarku iyo awoodu ma ah. Waqti baa jirtay Yurub marka qofka yahuudiga ahay uu marayo, candhuufta laga tufan jiray, lana nacdari jiray, oon fogeyn. maantana waxay marayaan ka musharaxa ah ee wadamada galbeedka iska soo sharaxaya, inuu yidhaahdo yahuuddana hadda saaxiibaan la ah, ama afrikaha ka soo jeedo, ama galbeedka ka soo jeeda, inuu idhaahdo waa aragteen kambeynadooda, yahuuddana saaxiibaan ah, ilaa intaa yidhaahdo la baaskarayn maayo. cumuuman waxa aynu markaa leenahay, yaan laga quusanin inuu ilaahay subxaana wa tacaala dubihiisii saddexaad nimanka ku dhici doono, wajacalnaa jahannama lilkaafiriina xasiira. inna hada alqur'aana, buu ilaahay yidhi qur'aankani, yahdii, waxa uu ku hanuuninayaa dadka, lilatihi aqwa, lilatii dariiqadii iyo tilmaantii iyo xaaladii hiya iyadu aqwamu toosni badan. wayubashiru lmuminiin, mu'miniinta u bushaaraynaya qur'aanku, daaqadaha iska fura fadlan, wayubashiru lmuminiin, mu'miniinta u bushaaraynaya, alladiina, mu'miniintaasoo yacmaluuna asaalixaat, camallada fiicfiican samaynaya, kuwaa uu bushaaraynaya qur'aanku, anna lahum, buu ugu bushaaraynayaa inay leeyihiin ajran kabiiran, abaalmarin weyn. qur'aanku yukhbir, waxaa kaloo warramayaa, anna alladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwaan aakhira rumaysnayn, iimaan laawayaasha aakhira dafirka ah, actadnaa lahum cadaaban aliiman, cadaab kululin aanu u diyaarin. wayadcu linsaan, gaalku waxa uu yeedhanayaa, ama aadamuhuba, bishari, shar buu ilaahay baryaya, ducaa'ahu bilkhayr, sida khayrka loo baryo oo kale, ka ducaahi bilkhayr, siduu khayrka u baryo ilaahayna sharka u baryaya. wa kaana linsaanu cajuulan, insaankii wuxuu ahaaday mid degdegaya, waa qadiman yahay. ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo xusay kitaabkii lagu soo dejiyey nabi muuse, reer banu israa'iil la siiyey, iyo wixii wanaagsanaaya ummadda u tilmaamay, iyo waxa ay ku jawaabeen. innagana ilaahay wuxuu ku lifaaqay halkan u raaciyey inuu ina siiyo kitaab tilmaanta leh, maxay noo yaala talo marka. ma sidii reer banu israa'iil in la noqdo oo eedaha la qaato aayaadku ay soo sheegeen, mise in laga reeyo oo ummad miyir qabto oo kitaabkoodu hogaamiye la noqdo, waa ta dambe. marka sababta qur'aanku uu isugu xidhay tilmaanta kitaabkan iyo kii hore, waxaa munaasabadaha taasaa ka mid noqonaysa. ummaddaasi kaasay heleen, way saluugeen, dabaday ka tuureen, yay dhicin kitaabka tilmaantan leh ee aan la saluugi karayn inaa idinkuna weydaarataan. marka qur'aankiisii baa ilaahay u ammaanay, waa ammaan uu leeyahay, waa ammaanaan ku dardar iyo xayaysiis toona ahayn, xaqiiqadii dhabtahayd baana ilaahay u noo sheegaya. inna hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, qur'aankani dadka waxa uu ku hanuuninayaa xaalad kasta oo toosni badan. aqwalku waa ismu tafdiilo, xaalad kasta oo toosni badan. fii caalami adamiiri waashucuuri bilcaqiida, marka damiirka qofka la eego, wuxuu ku hanuuninayaa qur'aanku caqiido toosan, miidahoo saafiya, basiida, oo cid waliba ay qaadan karto. oo ummadaha kale had iyo jeer waxyaabaha ay yidhaahdaan ha la biliif gareeya ama ha la aamino, wuxuu noqdaa wax mucaqad ahoo dadka mari waayaba.
ama falsafad ku salaysanba. Haddii imika dee loo soo noqdo, marka u horeeya waxay u laqimayaan kristanku dadka, waxay u laqimayaan saddexbaa isku ilaaha. walaa taquluu thaalithu thalaatha, ilaahnimadu saddex bay ka koobantay, saddexbaa mid ah ee la qabso. dabeetana caqliga caadiga ku fikirayaa baa de way mari laadah, xisaab ahaan waa qalad, saddex inay mid yihiin waa qalad weeye. saddex waa saddex, dee midna waa mid, oo waa thuluth ka mid a saddexda. laakiin caqiidadani waa mid cid waliba ay qaadan karto u sahlan. wafi tansiiqi bayna daahiri linsaani wa baatinihi, qofka xidhiirka daahirkiisa iyo baatinkiisu ay leeyihiin, lilatii hiya aqwa buu qur-aanku ku hagayaa. oo qofku laba shakhsiyood ma leh muuminka ahi, daahirkiisa iyo baatinkiisa inuu isku xidhnaado shakhsiyad keliya oo ku talagal leh iyo jiritaan iyo meel loogu soo hagaago, qur-aanku sidaas uu tarbiyeynaya. yahdii lilatii hiya aqwa fii caalami alcibaada bilmuwaasanati bayna atakaaliif waaltaaqa, qur-aanku marka la eego waxa ilaahay uu faray addoomaha wuxuu ku hagayaa dadka, lilatii hiya aqwa takaaliif, xil baa layna saaray, waxbaa ilaahay uu nagu addoonsaday, waxaa fala buuri. wuxuu isu miisaamayaa markaa qur-aanku shaygaa maamuurka ah layna faray iyo awooddeenna, oo waxa ilaahay uu faray waa wax insaanku uu kari karayo, laakiin laguma addoonsanin oo lama saarin waxaanu qofku kari karayn, lama saarin. cumuuman dhinacyada qur-aanku uu dadka ka hagayo, sida fiican uu kaga hagayo, waxaad ugu talagalaysaa inuu yahay sidaa nasku uu caam ka dhigay jiha walba, adduunye haddii loola kaco, aakhira haddii loola kaco, shaqsiga haddii loola kaco, dowladda haddii loola kaco, dhaqaala haddii loola kaco, caafimaadka haddii loola kaco, awoodda, siyaasadda, wax walba waa lilatihi aqwa. kuma doodi karo qofna ilaa mid jaahila oo aan kitaabka ilaahay waxba ka aqoonin mooyaane. qur-aanku nolosha iyo xayaatada bani aadamku siday u soconayso, mid aanu lilatihi aqwan ku jahaynin cidda sheegta, waa cid ilaahay ka soo horjeesata, waxba ka dhagaysan mayno. saasaa lagu talagalaya. muuminiintu u bushaaraynaya camalka saalixa a sameeyey inay leeyihiin jannooyin iyo ajri weyn, kuwa iimaan laawayaasha aakhira diidkaana cadaab kulul inay leeyihiin. qur-aanku wax lilatihi aqwan ayay taasina la xidhiidhaayo xagga targhiibka iyo tarhiibka. markuu dadka wacdiyayo qur-aanku cidda wanaagsani khayrka ay leedahay ayuu ugu bushaaraynayaa, cidda liidataana balaayada ku dhacaysa u sheegaya. wacdiga iyo wacidka labadaas yoodoo isbarbar socda ayuu qur-aanku wax u wacdiyaa. waxaa haddaba ilaahay uu ka warramay aakhira diidkii tilmaamaha ay leeyihiin waxaa ka mid a yadcu linsaanu bisharri ducaa'ahu bilkhayr, inaanu garanayn qofku maslaxaddiisaba, maslaxaddiisa ma yaqaan. ka kitaabkan ilaahay yidhi maslaxadiiguma jirto waa ka astaantiisu tan tahay. intuu ilaahay gacmaha hoos dhigtaa buu ilaahay shar baryayaa, shar buu ilaahay baryayaa. ilaahay u ihalaag, ilaahay u dadka laa, ilaahay u kada, waxa uu ilaahay baryayaa waa wax balaaya oo naftiisa iyo waddankiisa iyo ehelkiisa iyo ubadkiisa intaba u abaaraya. ducaa'ahu bilkhayr, sida ilaahay khayr loo baryu sharka u baryaya. marka waa ku garan la maslaxadiisa. wa kaana linsaanu cajuula, wajacalna alleyla, waxaanu ka dhignay buu ilaahay yidhi habeenkii, wannahaara, iyo maalintii, aayatayni, laba calaamo, famaxawnaa, waxaanu tirtirnay, madoobaynay, aayata alleyli, habeenka astaantiisii oo dayaxa, wajacalnaa, waxaanu ka dhignay aayata annahaar, maalinta, calaamadiisii oo qoraxda ana, waxaan ka dhigay buu ilaahay yidhi, mubsiraa, mid iftiimaya, litabtaquu, si aa u baadi doontaan, fadlan min rabbikum, dheeraad ilaahiinna xaggiisa ka yimi, walitaclamuu, iyo si aa u ogaataan, cadada siniina waalxisaab, sannadaha tiradooda iyo xisaabtaba, wa kulla shayin, wax kastaba, fasalnaahu, waanu caddaynay buu ilaahay yidhi, tafsiilan caddayn, wa kulla insaanin, qof kasta, alzamnaahu, waxa aanu ku nagsiinay oonu ku lifaaqnay, daa'irahu, calafkiisii, fii cunuqihi, qoortaa loo geliyey, wanukriju lahu, calafkaasaan usoo saaraynaa, yowma alqiyaamati, kitaaban baan usoo saari doonaa, wanukriju lahu, waxaan usoo saaraynaa insaanki yowma alqiyaama, kitaaban baan usoo saaraynaa qoraal, yalqaahu manshuuran, uu la kulmi doono qofku isagoo kala baxsanba. ilaahay wuxuu leeyahay iqra kitaabak, qoraalkaaga akhri, lagaa qoray. kafaa binafsik, ay kafaa nafsuk, naftaadaaba ku filanba, alyowma, maanta, xasiiban calayk, calayka xasiiban, wax ku xisaabiya, cid kaleba lagu diri maayo, naftaadaaba ku filan, adigu raajacuun dee oo diraasad ku sameeyo dib ugu noqo. saasa ilaahay uu leeyay subxaana. kitaabkan kariimka lilatihi aqwa oo
wax sheegmada ah haddii aynu ka soo qaadanno, waxaad arkaysaa inuu isku lifaaqayo, isku xidhayo aayaad fi taariikh, wa aayaad fi tanziil, wa aayaad fi takwiin, wa aayaad fi lghayb. Intaasuu isku lifaaqaya. Waa aayado la xidhiidha xagga taariikhda, waa adiga arkaya ummadaha hore siduu Ilaahay uga soo warramay. Waa aayaad la xidhiidha fi tanziil, qur-aankan kariimka ah iyo xaaladiisuu soo sheegay. Waa aayaad la xidhiidha fi takwiin, fi lkown, kownkan aynu ku noolahay, iyo aayaadkiisiibaa Ilaahay u xusaya. Markaasuu haddana ku xigsinaya aayaad fi lghayb, cajaa'ib badan oo inaga dambaysa. Marka intoo dhammiba wax badan oo la yaab laho qur-aanku dadka ku wacdinayo oo uu ku dhisayo aqoontooda iyo afkaartooda weeye. Awooddii Ilaahay haddii aragteen xagga sharci dejinta iyo quruxda ay leedahay, ta kownkaa ku nooshihiin ee ku casuuman tihiin, iyo bal hadda sida wanaagsan uu Ilaahay u sameeyey habeenkii iyo maalinta, qoraxda iyo dayax, bal hadda u fiirsadaan, iyo fawaa'idka ay idiin leeyihiin. Waa shay markaa la qabsiga aynu la qabsannay la odhan kara malaha wuu yala qariyey une, hadduu maanta cusboonaan lahaa dayax, ama ay cusboonaan lahayd qoraxda, ama uu cusboonaan lahaa habeenkii iyo maalinku, wuxuu noqon lahaa wax dhabanahays ku keena dadka oo lala yaabo. وجعلنا الليل والنهار آيتين لبا علامه واوين اودها الهي اود الهي موجينيا ماامولكيسا وناغسن شي ولبا هلكا كو هبون انو دغاي ماركا ايادي هبينكي وحان كدغاي محوي بان كو سمي ايادي هبينكا لو غرتينو وا وخا لو تلماما انو يديح ماركا علماد وحا اي ليهين سدا ده كو وان وخبار بارا ماركا قار كود اي كيره دواسيان ديح لفتي سدا قرخدو يفتيمايو kadibna a'imatu tafsiir qaar baaba xusayn uu ka duwanaayo uu ka iftiin badnaabaa jirta, maxawna waanu tirnay, macnaheedu iftiinuu lahaaba laga dhimay oo laga dabciyey si khalqiguna uu nasto, raaxa iyo nafis ay u helaan oo ay u nastaan, Ilaahay madowgaas u geliyey. Marka dayuxu habeenkiibu maalin ayuu astaantiisi noqday. Wajacalnaa aayata annahaari mubsirata, qoraxda oo noqotay astaanta lagu garto maalin kara, ilaa waa kawkabu nahaariyun baa layha, waa kawkab maalineed. Marka tilmaantiisa la bixinayo qoraxda, isaguna mubsir, waa midu xarkaya, macnaha waa mudii'an, mid mid iftiimaya wey, oo sida uu iftiimaya ayaad u cajaa'ib badan tahay, sida uu xarkayaba ka dhigan oo khalqigu markuu isagu soo baxa wax arkayo. Markuu soo dhawaato qoraxdun baara ku bilaabma. Sirtana Ilaahay uu tilmaamo kolkii hore hadday litaskunu ahayd, kanna waa litabtaquu fidlan min rabbikum, waa xikmad si loo shaqaysto, walitaclamuu cadada siniina walxisaab, iyo si loo garan karo tirada sannadaha iyo xisaabta. Faa'iidada meesha ku jirta ayaa Ilaahay uu xusayaa yaabka badan, halkanoo qulana maaha qur-aanku meelo badan ayuu tilmaamaa. Huwa aladii jacala alleyl jacala ashamsa diyaan walqamara nuuran waqadarahu manaazil litaclamuu cadada siniina walxisaab ma khalaqa allahu dhalika illa bilxaq yas'alunaka can ilahila qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Bishay ku weydiiyeen ay idhaahdeen maxaa loo abuuray, ama maxay weynaataa u yaraataa, waxaad tidhaahdaa waa wax waqtiga lagu tirsanayo oo wax lagu xisaabsado. Waaye sannadaha tiradooda dee wax la tiriyo oo la garto sannadkiiyo bishiiyo maalintiiyo saacadda iyo habeenkiiyo maalinta in la garto, faa'iidada ay leedahay qofka dani kaga xidhantay baa garanaya, qofka dani kaga xidhantay, dee cidaan dani kaga xidhnayba ma jirtaba, mid ku shaqo taga iyo mid ku cibaadaysta iyo mid dayn ku qaata iyo mid wax ku suga iyo mid walba faa'iidadiisu insaanka waxa ay ku xidhantay taa Ilaahay uu tilmaamayo. Balka waran iyadoo sanad iyo bil iyo waxba la kala garan waayeba waa la isdaba meeraysan lahaaun, dadku way jaanjaami lahaayeenoo waa la isdaba meeraysan lahaa. Alxisaab iyo muhiimadda ay leedahay ayaa meelo badan qur-aanku halkan iyo aayadaha kale aynu akhrinayba. لتعلموا عدد السنين والحساب ولتعلموا عدد السنين والحساب لبدا ايدو بو ku jirta. Marka qofki ama in la barta hadiyo jeer nidaamka falag uu socdo iyo meerayaasha iyo sanadka iyo furuuqda ay sanaduhu leeyihiin iyo waxyaabaha soo dhami, marka hadiyo jeer aayadka Ilaahay laga dhaxarkayo halka qiimaheeday leedahay. Laakiin marka sanadka iyo bilaha iyo intoo la tirtiriyo wax loo nisbeynayo, ama marka wax la saadaalinayo hawada iyo dabaylaha iyo waxaa wax loo nisbeynayo leys waxaasa waxaa qabanaya ee Ilaahay awooddiisa laga duwayo, iyadu dhibkeeday leedahay qofkuna qalad buu ku dhici karaa.
alla markuu taa ka soo warramay wuxuu xusay darafkii markaasuu ku xigsinaya madaruufkii waqtigii buu xusay camalkii insaankana uu raaciyey halkaa waxaad ka arkaysaa labada arrimoodba inay noqonayaan laba su-aali ka imanayso waqtigeenna iyo camalkeenna waa weel iyo wixii ku jiraybay isaga dhigeen waqtiguna waa weelkii oo waa madaruufkii weelaynayay camalkeennuna waa darafkii ku dhex jiray labadaba su-aal baa ka imanaysa bal wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam markuu qiyaamaha qofku isa soo taago intaan liis kaleba la kala bixinba afarta su-aalooda loo soo dhigay in labadani ku jiraan camalkii iyo waqtigii ayaa labadiiba ku jiraan su-aalaha ay ka imanaysa waqtigii xagguu ku lumiyey awooddii xagguu ku lumiyey muxuu camal sameeyey wixii ilaahay uu soo geliyey xagguu ku bixiyey camalkaagu muxuu ahaa waqtigaagu muxuu ahaa laba arrimood cajaa'ib badan wey kolkaasaa dabeetana camalkii insaanka ee dhexdhacaya waqtigii isaga dhaafay ilaa waqtiga ummadii waxay u qaadataa ama shaqsigu u qaataa waa tijaabo laleeyahay un bal qofkaasi tijaabadan u maraye maadaa yuntij maxaa tijaabadiisaa ka soo baxaya waa kan wixii ka soo baxay meel kaleba lama geynine ilaahay wuxuu ku faylgareeyey un qofkan camalkiisii waxaa lagu faylgareeyey un qoortun baaba loo geliyey waayaab wax badan aynu yaro farfarsamayna wuxuun bayna tusaa bahal yaroo cajaladaoo laga soo qaado un kombyuutarka soomaalia qaar qoorta ay gashadaan oo wax badanoo macluumaadii uu ku jiro oo qoortun saa uga laalaada sidii tusbaxa loo gashan jiray meeshaa tiyo kalunbaaba looga dhigaya kalunbaaba ku rikood garaysan yahay qofkan camalkiisi wixii uu sameeyey shar iyo khayr iyo wixii oo dhan intaanaaba ugu jiraaba cajaladaa yar qoorta loo suray wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqi daa'irku waa calafkii waa nasiibkii waa camalkiisi ayaa cunuqa loo geliyay halkaas ugu jiraa markau ilaahaysa soo hortaagana isagii unbaaba la kala bixinaya halkan ku jiray ayuunbaa kombyuutarka loo gelinaya un si uu iskriimkaa u yimaaday isagoo weyn wixii meeshan ugu doobnaa wa nukriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuran saasaa lagu kala bixiyey waa markii hore uu isku duubnaa u qoorta ugu jira waa la ballaadhiyey isagoo sijilaad isagoo si fiican loo akhriyi karayo isagoo saacad saacad iyo daqiiqad iyo maalin iyo bilo u qoran iyo meeshu ku sameeyeyoon muranba lahayn ilaahayna waxa uu kula hadlay iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba maanta naftaada xisaabiye kuugu filane iyadaa ku qancinaysa eh wixii oo dhan uu qoranyo uu daabacan yahay bal hadda diraase in lagugu khaldamay iyo inaad adigu khaldantay can ilyamiini wa can ishimaali qaciid maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah intee xisaabtanta dadkeenna ama inteebaynu ku xisaabtanaa wartalo waxaan qoorta kuu galay muxuu yahay talow qoortii ma shar baa isku duubay mise khayr talow meeshii maxaa ka soo baxaya talow intaasoo afartan sannadood konton lixdan intaasaad soo nooleydeen talow waxaan la rikoord gareeyay bal dib cajalada u celiyo ka xusuuso maxaa sharaha maxaa khayraha maxaa loo aayaya bal dib u xusuuso dadka inta taa eegta ama ka xisaabtanta ee miyirka noocaasa lihi waa yar tahay waa yarta laakiin qur-aanka kariimka waka ilaahay nagu baraarujiyey rabbunaa waxau yidhi man ihtadaa qofka hanuuna fa innamaa yahtadii linafsihi naftiisu u hanuunayaa waman dalla ka ambada fa innamaa yadillu calayha wuu lumayaa naftiisaana lumitaankaasi uu saaran yahay dhibaatada ka timaada ambashada walaa taziru qaadi maysa waasiratun naf dambaabtay wisra ukhraa wisra nafsin ukhraa naf kaloo dambaabtay dembigeeda ma qaadayso wamaa kunnaa mucadibiin nanihin buu ilaahay yidhi kuwa cadaabaya dadka xataa nabcaha rasuulan ilaa an rasuul usoo diray ma cadaabayn arrinku waxa uu ku ururay ilaahay waxba lama yeelo ilaahayna waxba looma taro ilaahay waxba lama yeelo haddii la diido laga soo horjeedsado wax la yeeli karaa ma jiro ilaahay waxba looma taro wax kastoo wanaagoo la sameeyo innahu alghaniy innahu samad waa kii maarmay kaaftoomay loo baahan yahay uun isaga waa loo baahan yahay waa tilmaan aan ka suuroobayn cid kaloon isaga ahayn subxaanahu wa tacaala marka ilaahay wuu u koorgooynayaa dadku ha ku quustaan weeyey kii hanuuna isaga faa'iidaystay kii halaabana isaga ayaa gondahay siray taasay ku ururtay fa innamaa yadilu calayha waxaa kaloo ilaahay uu tilmaamay cadaaladiisa ay tahay inaynu ku dayanno ee innagana uu ina faray oo aynuu dulmiga naftiisa ka xaaraantinimeeyey cid inuu dulmi ku sameeyeyna waa ka xaaraantinimeeyey innagana waa inoo diiday waxa la yidhaahdo aanada agtiisa ma taalla ilaahay subxaanahu wa tacaala aanadu in la yidhaahdo hebel baa hebel u aanooba inkaara haddee garanayso ee soomaalida shaqada u ah
qof baa dembi sameeyey mid beri ah oo isagaba ku naceb kaa kale waxa uu sameeyey ayaa u dhimanaya oo lalay wuu aanoobaa maadaama ilmaadeer yihiin ilaahay iyo sharcigiisa taasi ma taallo walaa tasiru waasiratun wisra ukhra nafina naf kale dembigeeda ma qaadayso qofkaa dembaabay isagunbaa loo haystaa adduunyada isagun baa loo haystaa aakhiro laakiin kana isku dhowaayeen iyo saaxiib bay ahaayeen mar qura loo qaban karaa waa markuu la wadaago markuu la wadaago kolkaa wuu aanoobaayo dee waa loo qabanaya kiis isaga iyo dembi lagu soo oogayo wey laakiin hadduu ka beriyay looma qabanayo waxaa halkan rabbi uu xusay khalqigan caalamka soo marayay inuu u cudur daar dhammeeyey waxaasoo cadaabee laga waramay gardarro ugumay dhicin laakiin ilaahay waxa uu leeyahay ummad kastoo caalamkan soo martay waxaan u diraya rasuul wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcaa rasuula maan cadaabayn ummadaha ilaan rasuul usoo diray ee qolo walba marka rasuulka loo soo diray ku gacan saydhaanay qaarkood dileenay qaarkood caayeenay qaarkood eryeen ayaa cadaabkan imanaya waxaa halkaa laga faa'iidaystabay leen culimmadu qolada la yidhaahdo ahlulfatraha inay nabadgelayaan ahlulfatra waa kuwii u dhexeeyey labada nebi ee aan risaaladii soo gaadhin ama diini gaadhin in towxiidka la gaadhsiinin iyagu inay nabadgelayaanba aayadda laga faa'iidaysanaya oon la cadaabayn dhowr qolo ayay ka hadlaano kuwaas iyo awlaadulmushrikiin ubadka yaryar ee aan qaan gaadhin ee gaaladu ay dhaleen labadaa qoloba waa la cadaabayaa iyo mee lama cadaabayaba waa culimmadu ka doodaan iyagoo dee nusuus labada dhanba soo aroorinaya sidaa ibnu kathiir kuba adilo badan oo xoogaaya uu maaragtay u keenay usoo ilaa shan daliil buu keenaya ilaa lix daliil oo qoloba maaragtay mid soo qaadanayso laakiin sida naska daahirkiisa aynu ka faa'iidaysanayna haddii aan islaamku gaadhin haddii aan diinta loo sheegin haddii aan caqiidada iyo risaaladuba gaadhin qofkan inaan la cadaabaynin ila xujadii laguma oogine ayaa aayadda laga faa'iidaysanaya allah subxaanahu wa tacaala